halkani waa xeebta meelaley ee degmada raagaceele ee gobolka shabeellaha dhexe waxaana degan shirkada ka kaluumaysta xeebta meelaley sidoo kale meelaley waa goob ku habboon dalxiiska waxaana maalmaha qaar u dalxiisi taga dadka ku nool degmada raagaceele qurbo joogto iyo dhallinyaro muqdisho ka timid guddoomiyaha maamulka degmada raagaceele cumar cali nuur ayaa kaluumaysatada ugu baaqay in ay ka kaluumaystaan xeebta dheer ee degmada raagaceele cumar ayaa qurbo joogtadii ganacsatada ugu baaqay in ay maalgashtaan xeebta meeraley ka maamul ahaana ay siinayaan dhulkii ay dhisi lahaayeen dekadda meeraley waa dekad dabeeciya waa ujeedin marse lama dhihi kara xataa waxaa dhihi kara waa dekad waxaan ujeedo waa doomihii waaweynaa oo dhinacaheena ka muuqdo oo badda ka jilaabanayay meeshaan waxaa degan shirkado dhowr ah iyo kaluumaysato yaryar intaba oo ka faa'iidaysta khayraadka dabiiciga ilaahay oo ku manaysta baddayna dhowr siyaabooda looga faa'iidaysan karaa qofkii rabo kaluumaysato ahaan waa u soo degi karaa bilaa shuruud wax shuruudaho lagu xiraaya ma laha amnigiisu waa seef ilaahay ka sukuu maamulka ayaa ammaanka gacanta ku hayo sugaya maamulka degmada raagaceelle anigoo ah guddoomiyaha degmada raagaceelle waxaan ballan qaadayaa cid kasoo kaluumaysataa inay si xor ah oo ay dareemayso wadaniyad ay ku noolaan karto uguna shaqaysan karto meeraley waxaa kaloon rabaa inaan masad u diro dadka jaaliyadda degmada raagaceelle ama dhammaan soomaalida oo dhanba ama ganacsatada gudaha ha ahaadaan ama qurba joogta waxaan idiin haynaa dhul friiya oo aan limid lahayn oo intaad dhisan karto lagaa siinaayo oo aan shuruud lahayn dhaqaale oo wax lacaga lagaa rabin kaliya shuruuddiisu ay tahay shuruuddu waxay tahay lix bilood inaad aad ku dhisatid laakiin haddii aad dhisi weydid lix bilood maamulku waa kaala noqonayaa dhulkii lagu siiyey marka waxaan leenahay kaale ay ka faa'iidaysta waa amni mar meeshu hadday amni tahay dhaqaalihii lagu dhisaa inaad haysataan dhulkiina laydinkugu deeqay inaad ka faa'iidaysan weysaan idinka laftiinna waxay idin tahay doqonnimo kaluumaysatadu waa laba nuuc shirkadaha meesha degan iyo qolo kaluumaysata yaryara kuwa yararka shirkadaha meesha degan ayay ka iibsadaan shirkaduhuna xamaray u qaadaan baawura oo talaajadaho biijiyaho waaweyn iyo laanroobal iyo intuba isugu daran ayaa xamar loogu qaadaa sidii dhegto kalena waaba lasii dhoofiyaa dooda loo sii qaadaa dhegtan xaasko kale wixii kaluun ahna magaalada xamara lageeya degmada raagaceele ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa muddooyinkii u dambe ku tallaabayso horumar dhanka dhismaha iyo maamulkaba liibaan cabdulle maxamed liibaan lakiban star t v degmada raagaceele ee gobolka shabeellaha dhexe